إنها دارنا الحكمة، إنها دارنا الحكمة. هدي دي يا هدي هدي دي يا هدي هدي. معاهد دار الحكمة مجلة الرقيسة يا مناسبة قلن تبنا أقبتي دفعتي كوبية تبنادي كقلن تبسا قيبتا حفتي قرآن كريم كي علوم تشريع الإسلام كا kuwaasoo tiradoodu ay dhammayd 105 arday waxaana sidoo kale yana madasha lagu maamuusay ku dhawaad 76 arday oo yana la rajaynayo inay dhawaan qtiimi doonaan quraanka kariimka hadaba munaasibadan oo ka dhacday hoolka masna ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirka diinta iyo waqafta gudoomiye ku xigeenka hay'adda shaqaalaha masuuliyiin culimada waaweyn ee dalka waalidiin iyo arday weynaha 4 qaybood ee macaahida daru xikma waxaan ugu horeyn ba munaasibada furay kana hadlay maamulaha guud ee macaahida daru xikma sheekh mubaarak muuse waxaan ka waramay aasaaska iyo maraaxishii kala duwanaa uu soo maray macaahida daru xikma sidoo kale waxa uu iftiimiyay ardayda haatan ka qalin jabinaysa qaybta xifdiga quraanka kariimka macaahida daru xikma waxa ay ka kooban yihiin 4 farac 4taasi farac 3 farac baa imikay nagala joogaa 3da laamood quraanka intii dhameysay weeye 2018 ilaa 2020 waa 105 arday ardayda quraanka aynu maanta halkan ku siinana shahaadooyinka ee quraanka dhameysay arday waxa jira aynu sanadka rajaynayno oo ifaada aynu siinay ardaydaasi iyaguna waa 76 arday oo iyaguna khadka ayay ku soo jiraan majidka ay soo hayaan si aan u dhiri gelino ayaanu 76kaana u siinay ardayda 105ka ay waxay isugu jiraan arday naqtiintay quraanka oo imtixaanka aanu ka qaadnay oo qaadanaya shahaadadii oo dhan 20 arday iyo arday iyaguna aan wali naqtiimin laakiin imika naqtiimi doona oo iyaguna dhan ilaa 58 arday 105ta arday waa ardayda quraanka dhameysay aan waxa iyaguna jira oo qaadan doona oo inuu iyagana siin doonaa ardaydeenna habeenkii gaar ahaan faraceenna 2aad oo isugu jira hablo iyo hooyooyinba oo qaarkood 10 jis ay marayaan hooyooyinka hableheennu meelo sare iyaguna ay marayaan ilaa 20 jis iyo ka badan hablo kalena ay dhameeyeen oo waalidiinta ah runtii galaas ama 2 galaas oo habeenkii ah oo aad u dadaalay oo faraceennaasi 2aada oo iyagoo mashquulsan ka faa'iideeyay haddana habeenkii iyagana insha allah waanu siin doonaa oo maanta ayay ku jiraan qolooyinka shahaadada iyo istimaarooyinka qaadanaya iyo ifaadooyinka guud ahaan ardaydaasi maanta waa ammaano inaan wada saaran u baahan inuu aada ugu fikirno aanu ku codsanayno waalidiinta inay mar walba nala barbar taagnaadaan oo ardayga markaynu soo saarno ee maanta kale qur-aanka uu xifdiyo inaanu sidaa inagaga tegin inaynu ilaalinno wasiirka diinta ee waqafta sheekh khaliil cabdillaahi axmed ayaa dhiirigelin iyo duco u soo jeediyey daayarta maanta ka qalin jabinaysa isla markaana xifdida qur-aanka kariimka waxaana uu kula taliyey inay sii wataan barashada culumta shareecada islaamka macalimiinta caruurtaas inoo soo edbisay ee ku dadaashay hablayeennamaba macalimiinta iyo hablaha macalimaadka ah intaba waxaanu leenahay jazaakumullahu khayra hawl culus oo ballaadhan oo weyn baa qabateen laakiin waxa laga maarmaan si ay u najaxdo oo ay na guulaysano haddii la idhaahdo waa in talada maamuluhu inaga codsaday ee waalidka qaybtii ku hadhay oo ah ilmahaasu inaanu dayicin omanay ka lumin qur-aankii uu xafiday inaan u dhowrno sababtoo ah innaka aynu u karaamayn doono maalinta yowmalqiyaamaha waalidku wuxuu ka mid yahay waalidka caruurtii qur-aanka xafida oo dad nasiib badan weeye caruurtaas oo shafeeca qaadisay yowmal qiyaamaha ilaahayna subxaana wa taaja alwaqaar ayuu madaxa u saaray waalid kasta oo ilmihiisu qur-aanka yaqaano xafiday sheekh cabdiraxmaan aw axmed sheekh carab caaqil cabdiraxmaan maxamuud aadam iyo waalidiin iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna madasha ka hadlay waxaana iyaguna dhiirigelin u soo jeediyeen ardayda haatan ka qalin jabinaysa macaahida daru xikma intii munaasibaddu ay socoteena ardayda macaahida daru xikma ayaa bandhigyo cajiiba ku soo bandhigay culumtii kala duwanaa ku soo barteen macaahida daru xikma qur'aani mucjizatu rahmaani lama aqra fiihi
أشعر بإطمئنان. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة. يا قارئ الآيات للجمع والخلوات، تزهو بك السماوات وتمتمشي الأكوان. يا حامل القرآن، يا حامل القرآن. هديدي يا إيدي، هديدي يا إيدي، هديدي يا إيدي. gabagabadii munaasabadana waxaa shaahadooyin iyo abaalmarin aad u qiimo badan lagu doonsiiyay ardaydii xiftiga quraanka kariimka ka qalin jabisay macaahida daru xikmaa.